بسم الله الرحمن الرحيم بمان قدونك برلمانك حلبانا شرفت لك وحبيك السلام والسلام والسلام سبحان ربا انت عن الميزانية دي كهلين انان كهلين اوباها انتهي برلمانك ان لصحوا اساق برلمانك سببتو ما كان حلبانا دا حمولينا اني كوكال جران دادلان ديريال اي دادلان قابيال وحا اركيسا nin ayaa soo istaagayo wuxuu hadlaa hal sac mikrofoonkana lagama wadamin karo markii sababta waxa la yaab in laba tignik ama saddex tignik baraanka ay u taagan tahay laakiin annaga tignik ma wadana moqti dhaqsiyana laga damina markii laba daqiiqo la taagan waa la damina baasha la damina marka waxaan ka codsanaa gudoomiyaha gudoomiyow ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo ka cabsanaay ee fiirinaya cadaaladda haddii aysan xildhibaanada baarlamaanka aysan wada sinneen noo sheeg tignikadaan raadsanaynaa bannaanka aan dhiganayna annagan waxaan kaloo rabaa inaan isu sheegno markaan runta ka hadalno waa u jeedaan waxaan u malaynaa shaqaala hoosaadka baarlamaanka inay dad qaas keensadeen sababtoo ah adigoo ugu horeeyo wuxuu ku gaarsiinaa kan ugu dambeeya inaad noqotid waxyaalaha cadaalad darada aan idiin sheega marka goormee wasiir xisaabinaa annagaa u baahna inaan isxisaabin rutku oo issaxno marka annaga issaxnaa wasaaradaha xisaabin karnaa annagaa waqal dambe oo dulm isku dhex sameyneen middaas markaan ugu baxo waxaan codsanaa gudoonka baarlamaanka inay u wada sinnaadaan xildhibaanada oo dhan inay isku mid yihiin waxa aan meel yar tusaale idinkaga tusaa shalay mee daraad baarlamaankan soo galay xildhibaan aniga asaagiga ila socday baabuurkiisa inta imaada keega xag ku dagaalay dhahay cadaalad miya waa cadaalad daro marka arrinkaas waxaa laga sugaa insha allah gudoonka inay saxaan waxaan rabnaa midda markaan usoo jeesto wasaaradda waddankan qof aan gacmo gacmeynin ma jirto waa la gacmo gacmeeyey boob dhac annaga xildhibaano cusub aan nahay baasha haddee kow noo tahay waxaan gudoonka ka codsanaa haddii la dhaho waa las xisaabinaa boqolkiiba sagaashan waa la xirxiraa waddanka iyadoo baasha aan la sii faagfaagin in layska fasaxo wasiirka shaqadiisana wato waxaan aaminsanahay waddankan corruptionka ku badan iyo musuqa corruptionku hadda waxaa la yidhi budget iyo dhaqaale adduunya laga hadlaa budgetkii dhaqaale yaa la siiyaa nin kasta wasiirkiisaga saaraa may tusi kartaa wax oo ku baxaan si nidaama ma jiro budgetka wiliga maarata lacag budget meela ku baxayso waxii oo dhan waa u jeednaa inay wada qaldan yihiin laakiin haddaba waxaan ku jirnaa baarlamaanka haddaa wasiirkii imaado aanan ka daba hadlin wuxuu samaynaya aan bannaankaasoo dhigi doonaay middaana la yska fasaxan dhihi lahaa.